بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى أهله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته walaalyaal saa u dhantihiin jaaliyadda soomaaliyeed ee degan waddanka turkiga waxaan idinku salaamay salaanta islaamka ayaan idinku salaamay oo ah midda ugu wanaagsan oo laysku salaamo marka waxaan rabaa halkan inaan idinkugu soo gudbiyo ujeedo baaq ku saabsan garab istaag taakulo shacabka turki shacabkaas uu haleelay caabuqa covid-19 marka hore waxaan ka tacsiyeynaynaa intii ku dhimatay cudurkaas guud ahaan caalamka oo dhan in ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto si gaar ah waxaan ugu tacsiyeynaynaa shacabka reer turkiya iyo shacabka soomaaliyeed intii ku dhimatay in ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo intii hadda xanuunsanna ilaahay inuu caafiyo oo ilaahay subxaana wa tacaala uu ka caafiyo cudurkaas intaa kadib walaalayaal jaaliyadda soomaaliyeed ee turkiga sida marar badan aad uga barateen in markii dhibaato dhacdo ay gurmato ama waddanka soomaaliya ay u gurmato ama ciddii markaas walaalaha ay yihiin oo dhibaata gaartay ay ugu gudmato sida taariikhdeeda ku xusan waxaan jaaliyadda soomaaliyeed ee turkiga iyadoo ka jawaabaysa baaqii madaxweynaha turki mudane erdogan waxay fursad u aragtay inaan magaca jaaliyadda soomaaliyeed aan uga qayb qaadanno baaqa madaxweynaha turki oo aan u muujinno taakulo iyo garab istaag shacabka reer turkiya oo aad dareemi kartaan xilligii ayna soo garab istaageen iyo waxa ay noo soo qabteen iyo waxa maanta ilaa maanta ay noo hayaan waxay sameeyeen ma samayn karno laakiin inaan u muujinno in hiil iyo hooba garabkooda aan nahay oo walaalaheen hadday dhibtoodaan aan la dhibtoonno hadday maaragta barwaaqaystaanna aan noqonno dad la nool oo la barwaaqaysta insha allah isla markaas marka walaalayaal hal jazaau lixsaan ila alixsaan ayuu leeyahy ilaahi subxaana wa tacaala isla markaasna annagoo isticmaalayno akoomada jaaliyadda soomaaliyeed turkiga ee sharciyeysan kana diiwaan gashan dowladda turkiga in dhammaan shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka turkiga awooddeenna iyo dadaalkeenna hal meel aan isugu geyno si magaca soomaaliyeed u muuqdo guud ahaan walaalaheenna aan u tusno in aan garab taagannahay oo wixii awooddeenna aan ku kaalmayno wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih marka walaalayaal waxaan idinka rajaynaynaa waxay noo qabteen uma qaban karno laakiin niyad wanaag iyo qalbi wanaag iyo muxuu ahaa ii sheeg qofka walaalka ah haddii xataa dhibaata ay ku dhacdo haddaad dhahdo dhibaatada kugu dhacday sidee wax kuu gaareen haddaad dhahdo qofkuu kugu farxayaa marka walaalayaal marka waxaan idinka codsanaynaa jaaliyadda soomaaliya ee degan waddanka turkiga inaad la shaqaysaan guddiga arrintaas taakulada ah loo xil saaray in aad la shaqaysaan gacanna aad siisaan ayagana xilkaa loo gutay ay si ammaanad leh u gutaan si oo xilkasnimo leh oo insha allahu tacaala meeshii loogu talagalana ay ku hagaajiyaan marka intaasaan macnaha idinku baraarujinayaa ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala in inta dhimatay uu u naxariisto intii xanuunsanna ilaahay u caafiyo wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu